xilbanaanada golaha deegaanka degmada garadaga ayaa qabsaday kal fadhiga aan caadi ahayn kal fadhiga soo daarnay la doortay gudoomiye ku xigeen cusub waxaana la doortay gudoomiye ku xigeen cusub loo doortay xilbanaan saal maxamed ismaaciil waxaana madasha lagu dooray gudoomiye ku xigeen cusub ka soo qayb galay barisaab ku xigeenka gobolka sanaag ismaaciil abdi xasan taliyaha booliska degmada taliyaha ciidanka suluubta degmada dhammaan ballamaha dowladda degmada waxaana ugu horeyn halka ka hadlay duqa degmada garadag mudane faarax aadan ciise suu soo wada duur gudoomiye ku-xigeen cusub ka loo doortay saal dhako waxa uu ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay xisbiga talada dalka haye kulmiye toddobaad ka horeey geeri ku timi markaa mudane gudoomiye waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda lagu dooranayo gudoomiye ku-xigeenka degmada garadag iminka waxaan u gudbaynaa heerkii codaynta waxaa ka soo xaadiray goobta xildhibaanada golaha deegaanka oo ah sagaal oo gudoomiyuhu ku jiro markaa waxaa loo dooranayay soo sharxay baamanayo xubin keliya ayaa soo sharxday inay u tartoodo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka xubintaas soo baxday waxa weeye cid kale kulama tartamin waa sahal maxamed ismaaciil sagaalkii xildhibaanba waxa weeye way u codeeyeen markaa waxa weeye sahal waxaan leenahay xilkaa lagu doortay allaha kugu asturo waxaan lagaa rajeynaya inaad bulshada reer garadag ugu adeegi doonto si hufnaan iyo shaqo wanaaga dhammaanba dad ka soo qayb gala xafladana aad iyo aad iyad baan ugu mahad celinaynaa sahal maxamed ismaaciil xildhibaan sahal maxamed ismaaciil baa soo taagay xilkaa cid kula tartamaysaana ma jirto xubnihii markaa joogay meesha haddeer qosolka lagu qaastay 11 sideed baa maanta jooga sideediiba waxay u codeeyeen sagaalku waxay u codeeyeen sahal maxamed ismaaciil sahal maxamed ismaaciil waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka degmada garadag baa maanta loo doortay ilaahay waxaan ka baryayaa sahal uu xilkaa kuu fududeeyo lagu igmaday ay raalli ka yihiin golahaagii deegaanka shacabkaagii madaxdaadii dhammaan ay raalli ka yihiin ilaahay kuu fududeeyo oo ilaahay kugu asturo baan kugu ilaahay kaaga baryaya maanta waxaynu halkaa u fadhinay waxay ahayd inaynu buuxino jagadii uu ka geeriyooday xildhibaan yuusuf cabdi axmed oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada garadag ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo samir iyo imaano dhammaantan ha naga siiyo jagadaas oo uu isu soo sharaxay hal xildhibaan oo magaciisa la yidhaahdo sahal maxamed ismaaciil xildhibaan sahal maxamed ismaaciil oo qura ayaa isu soo taagay waxaa jooga koosalkii golaha deegaanka waxaa jooga sagaal xildhibaan baa jooga sagaalkaa xildhibaan waa u gacanta u taageen sidaas ayuu wuxuu ku noqday gudoomiye ku-xigeenka degmada garadag sahal maxamed ismaaciil sahal waxaan leahay ilaahay kuu guuleeyo sahal mabruug ilaahayna ku barakeeyo ummadaadana si xaqa ugu shaqay waa ku doorteen majo iyo madaxa waa ku doorteen si xaqa ugu shaqay ilaahayna kuu fudeeyo xilka sahal sidaas ayuu ku noqday gudoomiye ku-xigeenka degmada garadag ilaahay kuu fudeeyey sahalow xilkaa lagu doortay lagu igmo qarankana si fiican balaaga rabaan aad u shaqayso firfircoon aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa dhammaantii waa ku hambalyeynayna runtii guul baan kuleahay intaa ka bacdi degmada garadag run ahaantii waa degmooyinka waaweyn oo qadiimka ah waxaa kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimid golaha deegaanka ee degmada garadag iyagoo ku gudanaya waajibaadkoodii xil oo ay u doorteen gudoomiye ku-xigeen sahal maxamed ismaaciil oo ku mudan kuna isdaahilaa xilkaa loo imaday kayga xoogahayo golaamnimo ah waan soo dhaweynaa iyadoo kalfadhigaa uu nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka sanaad ismaaciil cabdixasan mudane indhaha macalin ah
استرتش الخيط اللي يقاف خيط اللي يعيد هذا الشيء كم يسوم هذا السلام جوا هقليه حويل نبعد حويل الله حسن حم في التيف في هالبش هذه يسعد الله ما هرشته لا دري ولا ها كل حس الحيطة لو دورتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنا بعض الحويل الله هقليه وحم وحم جوا هقليه نعم قدري كرجينك دك ماذا قرر سهل محمد إسماعيل سهل أول روحه حلا ما ندش فعلنا وش غنشري حتى نروح نلاقي نحوي واحد بليه وكون بليه لنا شغدي نسيله والله وأنا كنت عيني لنا هاي أنت أكدي بدون فهم تقول لك السنة ما هي كا حبيها فريا شعيرة نظيفة لدون ما تشر في رويلك بدنا هقول لك جدا أنت تجمع الجرادة إيه دوتي ناي كبير ayaan gudan doonaa insha Allah ta'ala saasay isku gaar waan Mohamed Ran TV shiga caalamiga Star TV digmada gir adag.